وصفك قبل كسناد محمد أحمد عالين تيمبرو أي مرو كهلا يي مناسبة لغو دقاح ديقا يي عسبتال كديمر كي مغالا دا عرقابو وحاو سي أدقو دليلي إسلامر كاسينا ديقنين وديري هاي داها كهول غالا قبل كسناد وشيغي إنقار كميدا مشارع دا أي سوقا تان أي سوقا رسين قبل كا برا سابكا أي هاي داها كوامري إن مشارع دا أي قبل كا أوادان أي كفليان مددان أفر يلا باتن ساعدود هدي كلنا أي سكاق بحان قبل كاسي دمان هاي داها قبل كن شوغا waxaan u arkaa inay lugooyada qaarkood joogaan tii aan waxba u qabanin gobolkan waana isaga baxdaa lacag baa lagu soo qaataa gobolka Sanaag anaga iyo dadkii isku ka jiro mid baan la yiri biyo aan siinaya bil baa imi kaga sugaya maalin walba waxa la weydiiyaa biyo anaga iyo dadkii waan u sheegnay marka anaga beenaa noqonayna maanta kadib beeno sheegimaysan inay yiri hay'ad halkan joogo laga dambeyn jiray oo laga haybadeysan jiray haduu halkan joogay laga haybadeysan maaye ballanqaadka aad ka soo qaaday hay'adda hadduu 48 saacadood ku fili waayo gobolka waad ka baxaysa cid aan ku talagalay meeshan shaqaale loo yimi waa laga shaqeynayaa haddii la iska jiifi jiray way shaqadaas way soo dhamaatay sabtiin biro isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu tusaale u soo qaatay falal been abuura oo ay maayirka degmada ceer gaabo kula kaceen qaar ka mid ah hay'adahaasi waxaan u yidhi waa kan maayirka la taagan 97 tuulo ayaa la yidhi wax siinaysa boqol iyo afartan booyad baa lagugu dhiibay xaba boodina soo may gaarin maalin walba su-aashi waa la soo weydiiyaa biyihii maya biyihii maya biyihii maya biyihii baa laga shaqeyn kari laaye lugooyada ayaa geystay ciddii ballanka qaada tiri booyadaanu haynaa halkeenu idiin geynaa dadkii waanu usheegna waxaanu biyaha laydiin keenayaa ilaa maanta lama hayo balbeen ma roobka ilaahay baynu la sugaynaa markaa hadday ku keeni waayeen waqtigii loo baahnaa ha iska haystaan maanta kadibna laga aqbali maayo waxbaan hayaa iyo ma hayo wax ka dhexeeya ma jiraan ciddii halkan aanu soo shaqo tegelay isaga tag waa isaga baxaysaa asalaamu calaykum cabdiraxmaan axmed elsari star tv magaalada ceergaab